بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو عنو وناكسان اخيار تهوذا نغالا سعوطا يكسر لوادا دا وضا يال وربحين انو كويغي نورر كي ادن بيي دالكا ايتوبيا ايا دغالا دا كسعونا يوقويغا دالكا سي دا وضا يال هدوال ايد مو حاكرا وركين نياد كم اغلي دونتان ورر كي ادن بيي دالكا سوماليا مغالا دا مغدشو اي عاصمة دا دالكا سي ايو حيصد دا يوليو خلاف كحوغن اي سوكالا ديحجالي مدحوين محمد عبد الله فرماجة وحيابه ودنبيه يو حلقة لك لا مريو تاريخ ذو سيديد يلاباتنك بشا الله بيطبنا لبادكم يو كو يلاباتنك وانا هبي نمو أربعاء كسو نواد داوضا يال وربحين اي نو اغاها لينو وراركي ودنبيه يتوبيه يا سوماليا ينتبا اي نو كوب اللونو هديو غورين بداوضا يال اي نو كوب اللونو وغويغا دلق يتوبيه دقا لحو جن ايا ولي كسعون ايا دقا لادني او بحيا اذا مدى ملتري يتوبيه يو حوغيغا تكريغا TDF ايا لغا سوشيغا يديغا نبادن او كميد اه غوبالادا عمفرطا يو احمارادا TPLF ayaa la xaqiijiyay in dagaalo hor la ka bilowday dhanka galbeedka Tigreega gaar ahaan dhulka lagu muransanaa ee Walcad lagu magacaabo maalmahan waxa xuduudka dhanka Suudaan ka dhacay dagaalo u dhaxeeya militaryga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dalka Suudaan shaki ayaa jira laga muujinayo in Tigreega ay doonayaan in ay baneeyaan dhinaca xuduudka ay ka wadaagaan Tigreega iyo dalkaasi Suudaan maadaama oo xisad xoogan laga dareemayo xadka ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilowdeen galbeedka gobolka Tigreega gaar ahaan dhulka sida weyn oo isqabqabsiga uga jiro ee Walcad dagaaladan u dhaxeeya ciidamada militaryga Itoobiya oo taageero ka helaya kuwa gaarka ah ee ahmarada oo ay weheliyaan maleeshiyaadka maxalliga ah iyo ciidamada Tigreega oo dhinaca ayaa dagaalo aad u daran la xaqiijiyay in ay ku dhexmarayaan dhul badan oo ku teedsan xadka ay wadaagaan Tigreega iyo ahmarada dagaalada maalmihii la soo dhaafay si goos goos ah uga socday galbeedka Tigreega ayaa la sheegay hadda inay aad u cuslaadeen labada dhinac ayaana awood badan adeegsanaya mid walbana gurmad ayaa uga imaaday dhinacooda iyada oo dagaalada hadda loo badinayo in ay yihiin kuwa ku saleysan dhulka ay ku muransan yihiin ahmarada iyo Tigreega balse waayihii u dambeeyay oo dhanba ka tirsanaa gobolkaasi Tigreega magaalooyinkan inta ugu badan ayaa ka tirsanaa 30 sano ee la soo dhaafay gobolka Tigreega balse wixii ka horeeyay waxay ka tirsanaayeen dhinaca deegaanka ahmarada iyada oo lagu saleynayo mar walba cidda xukunka Itoobiya haysa in ay ayadu dhinaceeda marsato deegaanadaasi magaalooyinka iyo deegaanada hadda dirirtu ay ka socoteen labada dhinac ee ahmarada iyo Tigreega mid walba uu sheeganayo markii boqorada ahmaradu ay jireen ay ka arriminayeen dalka Itoobiya waxay ka tirsanaayeen deegaanka ahmarada markii ay Tigreegu qabsadeen dalka Itoobiyana waxay sheegeen in gobolada asi ay Tigreega ka tirsanaayeen oo boqortooyadii ahmaradu ay dhulkooda ku soo darsadeen markii ay ka arriminayeen Itoobiya sidaasi darteed ayaana Tigreegu ay dib ugu dareen goboladaasi dhinaca Tigreega hadda iyaga ayaana la isku haystaa dhinac walbara waxa uu doonayaa in asagu uu xoog ku helo deegaanadaasi dawladda dhexe ayaa la aaminsan yahay hoggaaminaya Abiy Ahmed in ayadu doonayso in hadda la qaboojiyo dagaalada balse ahmarada ayaa midaasi aad u diidan doonaysana in deegaanadaasi lagu kala samro dhinaca galbeedka Tigreega waxaa ku sugan sida la og yahay ciidamo Eritrean ah kuwaasi oo taageeraya ciidamada dalka Itoobiya beesha caalamka ayaana ku eedeysay in ay iyagu dagaalka hurinayaan isla markaasina ay yihiin waddan qalaad oo dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya wax ka hurinaya dhinaca kale dagaalo ayaa maalmahani si adag waxay uga socdaan waqooyiga Gondar oo kamid ah deegaanka ahmarada ciidamada Tigreega ayaa la sheegay in ay gacanta ku hayaan deegaano ku yaala nawaaxiga Adi Arkay kadib dagaalo khasaare badan geystay oo aagaasi ka socday ilaa iyo shalay iyo maatara waxaa la sheegayaa in dagaaladu sidoodii ay uga sii socdaan deegaanadani ka tirsan gobolka Gondar waxaa la xaqiijiyay in ay yihiin dhul ka tirsan deegaanka ahmarada sababta Tigreegu ilaa iyo hadda ay ugu sugan yihiin ee ay ugu dagaalamayaan lama yaqaano laakiin waxaa loo badinayaa in Tigreegu ay doonayaan si deegaanada muranku uu ka jiro ay u haystaan in ay ku sii dagaalamaan deegaanada kale ee soo raaca iyaga oo halkaasi ciidamo aad
aad u badan isugu geeyay maamulka deegaanka cafarta ayaa sheegay iyagana inay weerarro ay ku soo qaadeen xoogaga tigreega deegaanka canfarta ayaa sheegay in TPLF ay weerar ku qaaday deegaanno ka tirsan gobolka canfar sidoo kale waxay sheegeen maamulka gobolka canfar in ay hub culculus TPLF ay ku weerartay magaalada baala iyo nawaaxigeeda oo ku taalla xadka tigreega iyo canfarta iyada oo dad badan halkaasi ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen burburna uu jiro waxaana ugu badan sida maamulka canfarta warka ay soo saareen ay ku sheegeen dadka ka qaxay iyagu deegaanada magaalada baala halkaasi waxaa la aaminsan yahay inay 27 ee u dambeysayba dagaallo aad u xoogan ay ka soconayeen xoogaga tigreegu ay soo qaadeen waxaana kula dagaalamaya ciidamada militariga ethoobiya iyo kuwa deegaanka canfarta dhinaca kale ciidamada TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay xasuuq ba'an ay ka geysteen deegaano ka mid ah gobolka axmarada intii gacanta ay ku hayeen ciidamada TPLF waxaa lagu eedeeyey inay dad rayada ay ku laayeen magaalada lagu magacaabo Nafis Majuwa oo ka tirsan deegaanka axmarada warbaahinta Reuters oo sheegtay in ay baaris ku sameysay tacadiyo la sheegay in ay ka dhaceen gobolka axmarada ayaa sidaasi warineysa Reuters ayaa waxay sheegtay in ciidamada Tigray 27 qof ay ku dileen magaalada Nafis Majuwa oo shacaba sida ay warbaahinta sheegtay waxa ayna sheegtay in deegaanadani ka tirsan gobolka axmarada ee dalka Ethiopia ay gacanta ku hayeen xilligaasi ciidamada Tigreega dad kale oo intaasi aad uga badan balse aan la cadeynin ayay warbaahintu sheegtay in ay laayeen ciidamada Tigreega dadkani oo ah shacaba sidoo kale warbaahinta ayaa waxay sheegtay warbixinta ay ka diyaarisay deegaanka axmarada iyo dhibaatooyinka ay tigreegu ka geysteen in dumar badan lagu kufsaday qaarkoodna la dilay markii la kufsaday kadib dhanka kale Reuters oo TPLF wax ka weydiisay eedeymaha loo soo jeediyey ayaa waxay sheegtay in ay ka gaabsadeen ka jawaabida eedahaasi horjoogayaasha TPLF ayaa marar badan waxay beeniyeen in ciidamada Tigreegu ay ku kaceen tacadiyo baaxad leh waxa ayna ku baaqeen in baaritaanno caalami ah oo madax bannaan lagu sameeyo waxyaabihii ka dhacay gobolka Tigreega ma damaanad qaadi karno mid kasta oo daqoona oo iska dhigaya dagaalyahan afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa u sheegay Reuters bishii Luulyo ee aynu soo dhaafnay si kastaba TPLF waxaa la sheegay inay si cadawtinimo leh ay dil iyo dhacba uga geysatay deegaanka axmarada intii gacanta ay ku haysay dhinaca kale dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in aysan marnaba ku faraxsanayn taageerada dowladda Mareykanku ay ku garab taagan tahay qayb ka mid ah Ethiopia iyada oo Ethiopia sheegtay in taageerada Mareykanku ay tahay mid ay ku garab taagan tahay dhinaca Tigreega ama TPLF taageerada Mareykanka ama madaxweyne Biden ee halka dhinac ah oo waliba lagu garab taagan yahay TPLF nabadgelyo kama dhalin karto Ethiopia ayaa lagu yiri maqaa lagu daabacay wargeyska caalamiga ah ee lagu magacaabo Foreign Policy dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in Mareykanku uu si gaar ah u garab taagan yahay TPLF isla markaasina waxyaabo badan uu ka caawinayo waayihii u dambeeyayba Ethiopia ayaa sheegtay in tallaabooyin badan oo Mareykanku uu ku caawinayo TPLF oo cadeymo ay u hayaan u jiro kuwaasi oo waxyeelo badan loogu geystay dalka iyo dadka reer Ethiopia dawladda hoggaaminaya Abiy Ahmed ayaa marar badan sheegtay reer galbeedka ugu horeeya Mareykanku inay dhibaato ku hayaan Ethiopia ayna xasuuqyo ay Tigreegu ka geysteen deegaanada canfarta iyo axmarada ay qayb ka ahaayeen taageero uga imanaysay dibadda intaas ee Ethiopia aynu ku dhaafno dawadayaal dhinaca iyo Soomaaliya dhinaca Soomaaliya wali waxaa ka taagan xisad xoogan oo u dhaxaysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxaana la xaqiijiyay inay soo gaareen madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda mowqifkooda la aqoonin halka saddexda maamul ee kale laba ka mid ah sheegeen inay garab taagan yihiin Rooble halka maamulka Koonfur Galbeedna uu sheegay in uu garab taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda Koonfur Galbeed maanta saddex xildhibaan ayaa xasaanada laga qaaday shir ay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa saddex xubnood
xasaanadii looga qaaday. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadka la aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo laga nadiifinayo siyaasadda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana dhinaca magaalada muqdisho ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in lagula dagaalamo cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen. waxaana wasiirka amniga ee soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur oo war uu soo saaray oo qoraal uu soo saaray uu amar ku siiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed yaasiin farey in uu war rasmiga ka keeno sheekh mukhtaar ruubo cali abu mansuur. arrimahaasi soo noolayntooda ayaa loo arkaa in ay tahay mid lagula dagaalamayo lafta gareen oo sida uu rooblo ula dagaalamay loogu jawaabayo. si kastaba khilaafka labada mas-uul ayaa la sheegayaa inuu halkiisii uu ka sii socdo. waxaana soo gaadhay magaalada muqdisho saadiq john oo horay u ahaa taliyaha ciidamada booliiska gobolka banaadir oo si fiican ay isugu dhowaayeen madaxweyne farmaajo iyo dowladda ka arrimisa dalka soomaaliya, balse markii dambe ay si xun isugu dhaceen, isla markaasina xilkii iyo garaadihii iyo wixii oo dhan laga xayuubiyey. waxa ay sheegayaan warar aynu helayno sababta saadiq john uu u imaaday in ay qayb ka tahay arrimo la waday, kuwaasi oo mucaaradku ay doonayeen haddii xaaladdu sidani ay sii socoto dagaal uu qorxo in uu dhinacooda uu noqdo, isla markaasina wixii aqoon iyo farsame ee looga baahdo uu ka caawiyo. si kastaba arrimihii u dambeeyay ee soomaaliya ayaa ah sida tan. warqadan kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha ee lagu dalbanayo malafka sheekh mukhtaar ku saabsan annaga ka reer koonfur galbeed ahaan waxaan u arkaynaa inay tahay warqad lala soo daahay oo loo baahnaa mar hore su-aalahaas laga weydiiyo taliska nabad sugidda oo muddo 3 sano ah ma ka badan maaragtay afduub ku haystay sheekh mukhtaar rowa oo ahaa musharax madaxweyne. marka guud ahaan tii waa soo dhowaynaynaa, waxaana ka wardhooraynaa waxa dhici doona 48 saacadood ee loo qabtay kadib. warqadda waxaa lagu sheegayaa in ehelkiisii iyo dadkii uu matalaya codsadeen in hawshan la baadho. marka idinka miyaa wasiirka iyo xukuumadda hadda jirta ku codsaday in hawshan la baadho oo bal halkuu ku dambeeyey warbixin laga ogaaday? Horta sida aad la socotid walaalow sheekh mukhtaar, 3 sano ee ugu dambeysay ee uu halkan ku xirnaa, cid war ka heshay ama war sax ah ama war toosan ka heshay ma jirin, waayo sheekh mukhtaar isgaarsiinna looma ogoleyn oo dadkiisa kula soo xiriiro, ehelkiisa iyo aqrabadiisa iyo cashiiradiisa iyo asxaabtiisa ay u tagaanna looma ogoleyn. markii ugu horreysay sheekh mukhtaar aan warkiisa aan helno ama codkiisaba aan maqalno waxay ahayd markii dhowr bilood ka hor haddii aanan khaldanayn uu la hadlay idaacadda v o eda uu waraysi dheer uu siiyey, ayaa horta maaragtay inuu ninku nool yahayba maxay ahay dadku inay ogaadaan ugu horreysay. hase ahaatee annagu markasta waan hadlaynay idaacadahan maaragtay iyo telebishinada iyo meel kastaan uga hadlaynay, shirar ayaan qabanaynay, waxaan codsanaynay in maaragtay noloshiisa iyo caafimaad qabkiisa iyo guud ahaan badqabkiisaba aan ka walwalsannahay iyo meesha uu ku sugan yahay. dad badan ayaa qaba warqadan iyo xilliga ay ku soo beegantay oo xilli xaalka siyaasadeed dalku kacsan yahay inay arrimo siyaasadeed un tahay, bal idinka laftiina taas ma idin muuqataa? Horta sideedaba sheekh mukhtaar iyo qof kasta oo la dulmiyey sharciga wuxuu qabaa in 48 saacadood gudahooda uu kasoo hor muuqdo maxkamad. hase ahaatee sheekh mukhtaar waaba ka duwanaayo, wuxuu ku xirnaa meel maaragtay aan xabsi ahayn oo qolo gaara ay maaragtay ku afduubatay oo ku haystay ayuu maaragtay ii sheeg ku xirnaa. marar badan ayaan codsanay dhammaan laamaha ay khusayso aan ka codsanay in sheekh mukhtaar cadaalad helo. hadda ayay noqotay, inkastoo aad loola soo daahay, marka annaga waa soo dhawaynaynaa mar haddii laga hadlay. waxaana ka wardhowraynaa tallaabooyinka kale ee ku xigi doona xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amnigu ay qaadi doonaan marka ay dhammaato 48 saacadood ee soo socota. idinka marka hadalka la soo ururiyo adduunka dadkaas ee ay xaalku siyaasadeysan yahay oo aan natiijada laga sugi karaa ay iska yartahay dadka qaba, idinku waa kaga aragtid weyntiina waxaa leedihiin cadaalad baan ka filaynaa miya? qodobka 403 ee dastuurka ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u siinayaa inuu yahay xukuumad xilgaarsiinta inuu isaga hogaaminayo, amniga iyo doorashadana isaga uu maaragtay ii sheeg maxay ahayd uu xaq u leeyahay inuu gaamiyo. marka waxaan ka wardhowraynaa tallaabooyinka kale ee ra-iisul wasaaruhu uu qaadi doono isaga ayaana looga fadhiya. ra-iisul wasaaruhu waxaan ka codsanaynaa in sheekh mukhtaar si degdeg ah uu xorriyadiisa u siiyo. marka dhankaa laga tago dowladda iyo warqadda ka soo baxday, dhinaca maamulka koonfur galbeed marnaba ma kala xidhiidheen hawshan oo si gaara magula hadashara ma tiraahdeen arrinkan qorshihiisii iyo qaabkii loo soo dayn lahaa
iyo bal xaalku sidoo marayo maamulka koonfur galbeed isaga dartiisa ayuu u xiran yahay waxaan dhahnaa anaga qofkii qorax kugu gowracay haddii geed hoos ah ama geed harkii kuguma jiido marka anaga iskuma aanan mashquulin in maaragtay ninkii qoraxda nagu gowracay aan haddana gargaar weydiisano runtii